Soomaalidu kala gabsan oo kala dhaqan wanaagsan ninkii Cabdi Xaafid ee xulka qaranka 18 jirada dalka Soomaaliya koobkii ugu horeeyay Soomaaliya aragta u qaaday ayaa wax lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland. Haddaba arrinta cajiibka ah ee ay sameysay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee dawladda Puntland ayaa waxay sheegtay inay siinayso gabadh markaasi ma jirteena, waxayna goobta ka dhex tiri haddii laga soo ceyriyay Muqdisho oo lagu yiri qabiil hebel baa tahay, annaga ayaa markaasi gabar ku siinana Soomaaliyeed maadaama tahay nin Soomaalida si weyn sharaf dhexdooda uga leh. Waxaa jirtay in social media ahaa markaasi maalmihii ugu dambeeyay lagu cunsuriyeeyay ninkan oo Cabdi Xaafid, waxaana lagu yiri waxaa tahay beesha markaasi Bajuun qabaayl la yiraahdo oo la sheegay inay degaan Kismaayo sidoo kale Nairobi Kenya, gaar ahaan meelaha xeebaha ku badan si gaara Mombasa. Haddaba ninkan dhalinyarada sidoo kale gabadh uu la sheekaysan jiray oo Xafsa lagu magacaabo oo aan mawduuceeda mar hore kasoo hadalnay ayaa waxay ka dhacday lacag aad u fara badan, iyadoo markaasi khiyaal iyo sidoo kale been u sheegaysa walow uu xiriir jacayl kala dhexeeyey 7 days ay qaateen oo nolola. Waa sida wararku ay sheegayaane, annaguse ma hubsan karnaa arrintaasi. Haddaba Garoowe ayaa xaflad weyn oo soo dhaweyn ah oo eriboodka qaybta VIP-da markaasi laga soo saaray oo la galbiyey oo barxadda Garoowe lagu ciyaarsiiyey dhaantadii hadda soolay. Muqaaladiisa aan idin daawad siiyo. Alaykum raxmatullahi wabarakatuh. Dhammaan waxaa salaamay warbaahinta inta kaamada nagu hayso. Anoo kala qaadinin maanta magaalada Garoowe waxaa inoogu yimid walaalkay Cabdi Xaafid dalaanna waxa ku dhilaama taqaana meesha wala soo kor horreeyay cid ka xigtana ma lahan magaalka magaalkaada waaye mininka mininkaada waaye xambar baroma kasoo waa meeshaan ma fahantay Garoowe ku soo dhawow laandheeray Baashaal welcome. Ee waran ilaa maad iskala maanta halkaan aad iskeen keenay waa ku faraxsan inaan maanta Garoowe imaado soo dhawayn qurux badan la sameeyo. Waxaa waa aan imaad cilna reer Garoowe shacabiyad qurux badan maanta waxaa waa airport-ki ugu maaday soo dhaweeyay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa waa inaan ka sheekeyn doono meel lagu waatago reer Garoowe waxaa waa aad u maadsantiin dhamaantiin. Cabdi Xaafid waxaan u maleynayaa inuu jawi degan ku qaadan doono Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe iyo deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah si gaar ah Boosaaso, Laascaanood iyo deegaanadaas oo dhanba. Haddaba wixii akhbaar ay sidoo kale Cabdi Xaafid iyo reer Puntland meesha ay isla saldhigtaan halkan ayaan dib soo gelin doonaa. saaxiibad qaaliga, waad ku mahadsantiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News, subscribe noo saar, muuqaalkana like, ha ka ilaawin fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada.